السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وادي سلام يا ميل بتدويد كجسوعن تهين وواسك تقبله وها قبلوا فارح ورا الكيس معك كيرا بشر بالله متناين حس جرس عب كيس قرش ودرس كيس كنا ولا وراءنا جرسيك وساها جاب كجا لقتم على الشورية بنوين شنطة بقى بقري dhamaantiin Soomaali Maxamed meel walba ay taadiyada kaga sugan tihiin waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakaat waas ku qablo waha kul koobaad kul labaad kul saddexaad soo dhawaada dhamaantiin een reen nabad iyo nolol walidi jaclaa qalbigaana ka wada socona dhamaanteen waxaanu nahay dad Soomaali ah waxaanu nahay dad ku koray ardaa qabiilku ka dheer yahay waxaanu nahay dad Soomaalinimada aaminsan dad waxaanu nahay ku dhax koray bulshooyin fara badan mannihin shacab kareen nabad iyo nolol dhan ba ka leeyahay mannihin dad ku koray tuulo reerkooda kaliya ay degan yihiin mannihin dad waxaanu nahay Soomaali fara badan oo qabaailo kala duwan ah ku dhex koray baana dad markaa dareensan waxaan markaasi dad dareensan Soomaalinimadu fiicnaanteeda iyo macaankeeda iyo wanaageeda ayaanu nahay maasha Allah kuwa qabiilada aaminsan ee qabiilka aaminsan waa kuwa ku koray hal tuulo ah oo reerkooda kaliya degan yihiin oo aan weligii la macaamilin shaqsi kale oo Soomaali ah waa sababta uusan uga qajilaynin waa sababta uusan u dareemaynin inuu qof kaleeto haadgareenayo waa sababta uu u dareemaynin inuu dad iska fogeerayo waa sababta uu u dareemaynin in uu wuxuu ku hadlayo aysan ahayn wax sax ah wuxuu u maleeynayaa markuu baraha bulshada yimaado ee uu dadweynaha la hadlayo wuxuu moodayaa in wali tuuladii yareed ee uu degaraan jiray inuu wali dhex taagan yahay kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah yaa laga yaabaa inuu la hadlayo wuxuu social media la soo fariisanaya annagoo reer hebel ah annagoo qoys hebel ah annagoo sidaas ah annagoo sidaas ah dhageysta oo qabiilka ah waa nin tuulo reerkooda kaliya ay degan yihiin ku koray weey wallahi been ma laakiin shacabka reer nabad iyo nolol ee wanaaga jecel waa dad ku dhex koray Soomaali fara badan oo kala qabiil ah ku dhex koray weey dareensan aaminsan dadka in la isku hayo jecel dalkooda aaminsan Soomaaliya ay dib u soo noqonayso adigu dadkaabaad ka mid tahay haddaad reer nabad iyo nolol tahay aniguna dadkaasaan ka mid ah waxay damceen oo social media la taagan yihiin damacsan yihiin damceen ma aheyn ee hadda damacsan yihiin inay naga dhaadhiciyaan in Soomaalinimada ninka u hadlo ee qaranimada Soomaaliyeed aamino inuu yahay doqon inay naga dhaadhiciyaan yay baraha bulshada la taagan yihiin dadka noocaas wallahi beena waad aragteen aniga caayada igu dhacayso iyo aflagaadada igu socoto iyo qaabka ila dhaqmayaan anoo muwaadin Soomaaliyeed waad aragteen idinkuna way idinku dhacdaa sidaas waa dareentaan idinkuna sidaas laakiin waan ka guuleysanaynaa oo wallaahi been ma waan ka guuleysanaynaa sababtoo xaqii baan ku taaganahay sababtoo ah Soomaalinimaan aaminsanahay sababtoo ah asagan inuu walaalkay yahay yaanu aaminsanahay laakiin asagu ma aaminsanina walaalkii tahay wuxuu kaa jecel yahay qabiilka wuxuu jecel yahay qabiilka aniga adiguna waxaan jecel lahay Soomaali oo mid ah Soomaali oo mid ah oo laahayna beerahay waan ka guuleysanaynaa insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo soo dhawaada oo sheegareeya cadaladan gaarsiiya beech walba ku tuura social media inaga guuleysan maayaan markay arkaanba beechka duqbilow istaraagyo badan bay ku qaadeen markay arkaanba inaan kumanaan kun boqolaal kun oo view aan haysto whatsappka tay soo wacdaan bay mar walba ta soo dirayaan dacwo soo dirayaan oo ka fujirayaan dacwey soo dirayaan waa ka fujiraya dacwey soo dirayaan waa ka fujiraya waan idiin soo bandhigi karaa engagementiga uu gaarayo engagementiga uu beejkanaga gaarayo ma gaara ayaga kooda feega ah wallahi inuusan gaari been ma
boqol iyo toban kun laba boqol toddobaatan kun engagement ah yuu gaarayaa. Isu fiiri, markaasay dacwo ku xirayaan. Markaan seexdo oon shaqadii ka baxoon anigu Maraykanka ii taayo habeen ii taayoon seexdo, yay isugu tagayaaro dacwo ku xirayaan. Subax markaa soo kaco waxaa arkay meesha xaali isaga oga tagta soo taagan. Markaasaan ka sii daayaa lagu yidhahda Benin buu ku jiraaye maa buruuf garaysa mise doodba ka qab, doodba ka qab. Markaasaa la sii daayaa ciil iyo carab ku dil sheergareeya cadalad waxba iga qaadi maayaan anigu. Shilin lacage iga dul qaadi maayaan, hal wacre iga qaadi maayaan insha allah haduu ilaah yiraahdo. Xaq baan u leenahay inaan dalkanaga u doodno oo difaacno. Xaq baan waxaan ugu leenahay oo dastuuri ah oon u leenahay in aan siyaasadda qaabka annagu nala tahay inaan u duulino. Wayna bacsanayaan intay hal mare wasaabyada iyo meelahay ku kulmaan kusoo wada hadlaan yay annaga caay c b b isaga waxa uu qorayo iyo cayda uu amiirka naga caayayo ee dowladanada uu dowladaha kale kala jira soo taretare ma arko. Farmaajaa fiican haddaa soo qorno c b b c b b dhalinyarteeda dhan way wada baqayaan, ma nihin c b b, mana noqonayn c b b. Laandheerayaal Soomaali ah dalkooda jecel baana insha allah haduu ilah yiraahdo waan guulaysanayna, farmaajana wuu guulaysanaya. Social media c b b wallaahi ayagaa ka ah inayna been ahayn, ayagaa habeen iyo maalin barbagaanda la taagan ta hadda caawa usoo galay bay ka mid tahay oon ka daba tegay oo rabay inay daawasiyood aragtaan oo si fiican horta technology nagama badiyaan, nagama cilmi badno. Annaga waxaan degannahay Mareykan oo social media Facebook iyo YouTube laga furay iyo electronic Apple iPhone iyo Braille dhan lagu sameeyey, yaanu degannahay ka ugu casriyeysan ee ugu dambeeyo yaan hadda soo qaadanayna ka hadlayna. Software-ka ugu fiican baan wax ku editor gareynayna, aysan weli gaarin, aysan weligood gaari doonin insha allah haduu ilaah. Idigu waxaa samaysaan xaqaan u hilinaynaa sheergareeya un cadaladda anigu soo geliya sheer ku qabta gaarsiiya meelba okay weeska waa ku jiraa dhah dhegaysta marka soo dhawaada maasha allah naga guulaysan maayaan, innaga guulaysan maayaan. Waxaan rabaa oo aan caawa barnaamijkan ugu talagalay waxa weeye inaan idinka dabageeyo wixii shalay iyo darrahata socday. Shalay waa xalay waan soo galay anoo live baan soo galay oo dublo anoo qufacayo aada u xanuunsan cara iyo ciil baan usoo galay xanaaq ayay dartii yaa life soo galay wallahi waan xanuunsanaa. Islaamooyin jaadlayaale kuwi jaadka gadaya muqaadaraadkii daroogada gadaya yaytay magaalada soo aruuriyeen ay shan dollar siiyeen yay is-oysiiya ku yidhaahdeen dad baa waxay lahay duqbilow maxaad waxaad u leedahay because hadalka uu duqbilow ku hadlayo iskama hadla boqol jeer baa kuu sheeg 100 times iyo social media anoo ku jiro sheegoon iri duqbilow iskama soo galo social media iskamana hadlo. Haddaan iska hadlayo 24/7 baan dhex taagnaan la social media saacad saacad life usoo galla aroo xog og oo xog ogaale oo warkayga uu saxan yahay yaan barta soo fariista ummadda la wadaagaa waxay sida yihiin. Markaan ku oranayay habrihii lasoo aruuriyey ee jaadlayaasha ahaa shashan dollar baa loo qeybiyey caddeen baan hayaan oo duqbulooga caddeen yaan hayoon indhaha ku dhuftay sidaa darteed yaan life-ka usoo galay shalayto. Haddana haddaan ku tush oon hadal ahayn yaa ku daawadsiin ku daawadsiin indhahagaad ku arka fiiri cadaladan lacagta u tuuraya marka aragtaan lacagta ninka u qaybinayo banaanbaxyadaasha marka isagu u imaanaya lacag u tuuraya marka ninka lacagaha u tuuraya arkaan ilaahay baan idinku daariyey arkaan ilaahay baan idinku daariyey saakiinta barakacyaasha ah ayaa lacagaha loo tuuraya arkaan. Indhaaga maxaad ku arkaysaa? Indhaaga waxaad ku arkaysaa nin qoryahan MBB-da ee Mooryaanta ah oo islaamihii is-oysiinayay telefoonka lacago ugu shubay. Islaamihii is-oysiinayay ee barada ku hayay oo shilimaad loo shubay telefoonka loogu shubay sababta habraha loo soo kiciyey ee lacagta loo siiyey ee iska oysiiya loo yiri ee barbagaandada dalkanaga loogu wado muwaadin walba oo Soomaaliyeed wuu dareemayaa
لكن رجي ضلك اسكلها وسوجي ذا وحد هذا أركيسين صرق العك سيرة يا ما العك سيرة يا إسلامي أوي وكل حدرو قصلي يا سوما سوما أركيسان إلى بربجان دتاي أيضا كيجا لغوا ذا سوما أركيسان سوماليين إسكبا سوق على دوبرو إسكمل يجري هذا دوبرو ومواطن كفارة يا قبلها قرقرح ذا بدن يويلش على قرقرح ذا بدن إيه قوي هالندع إيه أكاديمي جا إيه كو أبتر صدو نبط ينولل إيه جعل ضل كوضة إيه جعل ضل كوضة كو أبتر صدو ويان دوبرو حبت أبرت اللي سو فري شري ما همدة إسويسين تا أي بنتا يغير كنجة قبيل كنجة إسكالم مجاله بيلايو نلا سو فري استمع إن على كيس عيدي سجع الوي إن على كيس عيدي سجع الوي تان هلك أكون داف دقيس تسومالي ويل سوماليت وارو كريتا وادو كلا وورال كا أو كلا أو آبا أو شقي سرايو أو حمارانيو أو عاسمدي سدح جوجو أو بجاج قوته ومجال هذا المقدس اللامي هذا قوة البجاج يي وضعي كحرتين هبرها وقد جعل الله ياشا وحوسا أرن يأفك أقليه بد بيوقعتين هويا ذا أوي إيشو أي كله يهين هويا أوي يسي بربقادة ذا وطان هويا ذا سطن حريس تلما تويل كيدي يويلش قبلها كرين دلان كان نحنما بانقد دي أي ودكتي هبرها هو إسلاما إسباروين جوغيوي بانغادي إيه من ديدي أي وتن يا ويل كيرا إسومالي كا بتشاتلا ها أي لا نعيار وحليين وحيري فرماجان جارة والفرماج سو بالحويني يسي ما فرماج سو أمير كي ضل كسومالي سوماليات ما أنا قاعد جعل بالحويني هالنجي هاي قرب تاجن رضي الله عنه إذن هن تعود على جردر سومالي أبت كت عضي حبره جار لياشها إلى الدعوة صبر هي مجلس صبر هي صبر هي واجع شعر عندك قلت لك ما واجع شعر ما واجع شعر قلت واجع شعر قلت واجع شعر قلت وانا قلت له وحال الدرية إكولاته اللي قد جاية ومواد الصوماليات وحال الدرية وحبرتي موريانت عيب إيش اللي ما تكلا سوسي وحي قد ليسا اللو دي ليا ويلكا ودلكي سي جوجو وحو يري فرماجان جعلا إيمانك ألا إذن كقال سباروي إيمانك ألا إذن كقال سباروي إيمانك ألا إذن كقال ما ندل لنا وان إذن حبارينا حدارو نهي سومالي دي قرب جوج تأهيد الدلكو دي وحوت نمضا وقصوق حدارو نهي سباروي إيمانك ألا إذن كقال سو دواد عجلة شير قرير هيدنا بدينو كعما هنون إذنك هيقاه كررنا كده كوهاي غارسية ميرو ولا قد بتجي بين توضي بربعان توضي اسمارا توضي ولا قد بتجي واحد عليه دري بعبع دري بعبعو بدل وح كاس صعده ولقيت كمان عين بدل والنجاح يكسته بغرتو يدي ضل كصومالي يدوي بدل مرنا نعمينه شعب كرير بدل يد عبوري صي شعبك بدلان اي مسكح ذا النذيعه اي بهدي شي مرنا نعمين وانو كفارينا بدلان ايقا نقوي بدلان وانو لمنينا بدلان وانو دفاع علينا بدلان لكن دانيو داني بعبعو تن واتكو فشلنت سيقالي طبانكي ماتش دانيو وحي اذا عدا هذا صوبا نكتي لاليرا صوماليات او اتري وحي كسو بحصدين عيدن كقرنكا صوماليين إلا يريه ذا هرمعك بدلان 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 كدية بدلان واتي فدرال كنتوي
adeerkii Cabdullaahi Yuusuf ma seexan sababtu u geeriyooday ee u dhintay ee hagaajinta federaalka Soomaaliya. Allah u naxariisto, jannadu ku jira, qabrigana Allah u waasiciyo. Madaxweyne la jecel yahay buu ahaa, Soomaaliya oo dhanna ay jecleed buu ahaa. Laakiin dari bucbucow inaad nacas tahay oo aad jaahil tahay oo aad qaab darrada siyaasadda aad la joogtay ay baahad dilan tahay ummaddii ku aragtay ana tooshka kugu ifinay ka war. Qaranka ciidamadiisii yaa tiri wiilal baa ka soo baxsaday, laakiin Al-Shabaab ay ka soo baxsadeen camal yaad ka dhigtay. Meesha la leeyahay way ka soo baxsadeenna waa federaalkii dalka Soomaaliya, meesha u soo baxsadeenna waa hooyadii federaalka magaraysa Puntland. Waa lagu aamusay, lama buunbuun arrintaas. Laakiin aqoonyahanka, akademiga, dadka waxbartay, dadka intelligentka, dadka IQ-gooda uu sareeyo, a very high level society-ga waa yaabeen qosol markaad wiilashaas soo bandhigtay. Daniyow, Puntland waxaan horay looga baran yaad idaacadaha ka sheegtay. Intaad idaacadda soo wacdaad waxaad tiri waan cabsanayaa wiil reer Puntland oo baqo horay looma arag. Daniyow, shalay yaa habrihii jaadlayaashaa kadib yaa kii baxsadka ahaa ee hadda ka hor Cabdiwali ilaahu kudda Cabdiwali cala gaaslaan dheer waa kii nacaska ahaa ee boosaasi markii gudoomiyadii laga qaaday shuftada ku biiray Al-Shabaabka ahaa magaciisaaga maqanay soo qoro bandhiga ee Al-Shabaab ku biiray hadda wasiirka aad gudaha wasiirka amniga mise wasiirka gudaha ka dhigatay ee hadda maanta hadlay shalay hadlay yaa wuxuu soo bandhigay dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaradu ceeb ma leh, laakiin tababar fiican lama siin, tababar fiican lama siin. Been iyo barbaganda dowladdii iyo federaalkii ku burburiyay intaa istiraadeen yaa wiilasha xataa scriptiga usoo qori weyseen. Wuxuu yidhi mar waxaa la yidhaahdaa Sakariye, haddana wuxuu yidhi Saciid Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Mar wuxuu yidhi magacayga waa Sakariye, marna wuxuu yidhi magacayga waa Saciid Cabdullaah. Waxay noola diraa ma taqaan wixii waxay ninkaasa afduubay maalin ku qeylada waa ku jirta adeer maalkan naga leeyahay walaal. Waa hagaag daawadayaal, halkaan joogno waa wasaaradda, xarunta wasaaradda amniga dowladda Puntland oo ku taalla magaalada Garoowe. Magacaaga yaa Saciid Cabdullaah. Waxaa dhinaca iga fadhiya Saciid Cabdullaahi oo ka mid ah dhalinyarada ka soo fakaday dalka Eritrea oo ciidan ahaan dowladda Soomaaliya muddo laba sano ka hor halkaas ayuu geystay. Saciid, ayaan su'aalo kooban weydiin doonaa oo fursad. Magacayga horta waxa weeye Sakariye Bile Xasan. Waxaan nahay dhalinyartii ka timaaday ciidanka Eritrea ee Soomaaliya ay u qaaday barbagaada. Hadii la sameerayo waxoogoo waa training baa la galaa wiig, waa lagu celceliyaa saa beenta sheegaysid ehrun ugu yaree kaata. Saciid Cabdullaahi Daniyow, dhalinyaradii yareed ee Soomaalida ahaa eed meesha soo fariisiisay, dadkii cuqaasha ahaa iyo dadkii waxbartoo dhan waa yaabeen. Eritrean marka magaraysa ka soo baxsanay badda Ethiopia markab yaalaan soo raacnay. Ciidamadii Eritrea yaa xabada ku dagaalamayay, dhagax baan ku tuurnay, gera waan dhex fadhinaa oon idaacadda ka hadlaynaa. Daniyow, dani bucbucow, mujada ceebtaada ma arkaysaa ceebta kugu dhacday? Ma ujeeddaa inaadan siyaasad garanayn? Soomaaliya ma ujeeddaan? Waxa loo socdo farmaajo maaha, waxa loo socdo arrin kaleeto maaha. Waxa loo socdo ee dagaalka lagula jiro waa diritaankaaga Soomaaliyeey, wallahi inaan beenahay. Waxa lala dagaalamayo ee caruurta yaryar barbagaandada looga sheegsiinayo ee hooyooyinkaasi jaarlayaasha ahaa, hooyooyinka dhib ma leh, laakiin de markay baangada wiilka la dhacdo baan anigu xanaaqsanahay. Hooyooyinka lacagta loo siinayo ee loo leeyahay is-oysiiya oo dalkiina burburiya, waxa loo socdo Soomaaliyow waa diritaankaaga. Waxa loo socdo Soomaaliyow waa diritaankaaga. Dhegayso, diritaankaaga iyo Soomaaliya inay sii jirto weeyaan meesha loo socdo. Ani ha igu nicin aan qarankayga difaaco, adiga kugu nicin maayo inaad qarankaaga difaaco.
inaan wada difaacanana waajib bay inagu tahay. Anigu diiday, diiday qabiil diiday, uf baan ku yiri qabiil, waana wuudaa sidaan hadda idinku idinla hadlayo ee qaranka energy u gelinayo ee u difaacaya dowladnimada ee beenta iyo barbagaandada ee wadaan aan uga soo horjeedo inaan qabiil ugu difaaco. Ilaan qabiil yar kama dhal qabiil weyn baan ka dhashay. Sida ragga kuwa ila facda ah ee u maleynaya inay iga aqli badan yihiin, markay qabiil sheegayaan, ee u maleynaya markaan qaran difaacayo ee qarnimada iyo soomaalinimada af ku soo celinayo inaan ahayn in doqore la mid baara aqliyadda saara intaas saaraan qabiil intaan u hadaaqo oo geesi iska dhigo, yaan macnaha nin aqli badan isu malayn lahaa. Laakiin mi mana niyesan mihi doqon ayagu sidee la tahay weeye. Laakiin anigu waxaan ahay inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee wiilasha degan Jubbooyinka, wiilasha Shabeellooyinka degan, wiilasha Awdal degan, wiilasha Puntland degan, wiilasha Qaatubo degan, wiilasha Hargeysa degan, nin midaysan karo intaaba ku faali kara asoo wato, yaanu aaminsanahay waana guuraysan insha allah haddii ilaah ilaa dhegaysto. Dagaalka deri iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo Keeyaanka iyo carabtu ay wadaan iyo Imaaraadku, Soomaaliyay waa jiritaanka naga, iyo sideed dowlad u noqon kartaan iyo sideed ciidan u samaysan kartaan iyo la dagaalamayaan. Xageed ku aragtay adduunyadan maamul goboleed dowlad uu ka tirsan yahay ciidankeedii barbagaandeerayo? Puntland maal shabaab bay noqotay dariyow, ilaa dhaqankan waxaa lagu ogaa dad enemy isku ah Al-Shabaab iyo dowladda oo kaleeto way oran jireen, way dhihi karaan baan ka wadaa ciidan baa inoo soo baxsaday. Daniyow Puntland soo federaalka kama tirsano, daniyow Puntland soo federaalka hooyadii maaha federaalka. Muqdisho iyo garowa wiilasha ciidamada ee dareeska halka calanka Soomaaliyeed u seeran yahay xageed u kala wadaa? Isweydiiya Soomaaliye qabiil baa maskaxda ina tiray, dad baan qabiil ku difaacayna. Wallahi inuusan farmaajo ila qabiil ahayn, deni iyo farmaajo deni ba xigaaniga oo laban inoo isku reeraana haddana. Laakiin deni inuu qarankii burburinayo, ciidankii burburinayo, Soomaalinimadii uu ku la dagaalamayo ayaan ujeedaa. Dhageysta dalkaani yaada iskale, ciidanka Soomaaliyeed ee quruxdiisa hadda la arkay, ee wiilashan yaryar ee dhalinyarada ah ee firfircoon ee dagaaladii sokeeya kadib dhashay, ee tuutaha ku soo baxay quruxdiisa iyay cadowgii Soomaaliyeed arkeen, ma doonayaan in Soomaaliya karaamadeeda dib u soo noqoto? Karaamada Soomaaliyana waxay ku jirtaa, ay ku xiran tahay wiilashanada darayska xiran weeye Soomaaliya. Karaamada iyo jiritaanka Soomaaliyeed quruxdeeda waxaa muujinayo waa gabdhaha naga darayska wato weeye Soomaaliya. Dal quruxdiisu waa militarigiisu, dal baawarkiisu waa militarigiisu, dal jiritaankiisu waa militarigiisu. Meesha la iga dilayo ee lagala dagaalamayo ee barbagaandada la iga wado ee cadow shisheeye cadow sokeeyaba dagaalka ay ku wadaan waa wiilashanada Soomaaliyeed ee noola tababaray, ee la arkay quruxdooda, ee la arkay Al-Shabaab la dagaalami karaan, ee la arkay dalkooda inay hanan karaan, oo la arkay inay dalkooda difaacan karaan, oo la ogyahay inay yihiin geesiyadii Afrika inay yihiin, la ogyahay, oo la ogyahay inuu wiilkaaga yahay, oo la ogyahay inuu walaalkay yahay, oo la ogyahay inuu Soomaali warrior yahay. Yaa deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaashiis lacag loo soo siirayaa burburiya ciidankiina? Anaa garanaya anoo siyaasadda meel la ka gelin oo weligiina wasiir noqon, xafiis dowladeedna qaban, oo shacab ah, oo muwaadin Soomaaliyeed oo shacab iska ah, yaa dareensan macnaha kaambeynka iyo qaabka loola dagaalamayo Soomaaliya? Yaa dareemay deni oo madaxweyne ah oo intelligent u shaqeynaya oo sirdoon u shaqeynaya? Yaa shilimaad dhaafsanaya dalkayga? Dhageysta, doorashadii dalka Soomaaliya way dhacaysaa, laakiin way cabsanayaan. Waxay ka baqayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Way og yihiin barbagaandada iyo buuqa ay farbaajiya dowladda ku kiciyeen inaysan meel fog gaarsiisnayn, way og yihiin. Waana idiin qodobeere dhageysta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif
iyo Ahmed Madobe iyo Deni iyo Yunamid intay dhawaaqay bay waxay yidhaahdeen shacabkiyo no soo baxa waan mudaharaadeena bag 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 qarr bay yidhaahdeen hal muwaadin ah oo Soomaali ah banaanka uma soo bixin ayagii hubkoodii iyo milishaadkoodii ayaa banaanka u soo baxay way dareemeen in shacabku aysan ragan dooreynin way arkeen waxay sameeyeen in dhacade iyo mooryaan kale iyo yiraahdeen dagaal ruda dagaalkii bay u rudeen dowladda shacabkeedii bay u turtay dhageysta si loo maqla kariyo ama sawir muujiyaan waxay dareensan yihiin farmaajo in guri walba oo Soomaaliyeed laga jecel yahay waxay dareensan yihiin farmaajo in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay la jiraan bay dareensan yihiin doorashadii ay dalbadeen ee 4.5 ka ahayd ee dad bareed oo ayagu ku doodayo inay qoriga u qaateen iyo ku kalsoonaan la'yihiin waa ragga meyd magaciisa soo qortay ee ka cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud baashi markii dabka la saaray ee Maxamed Xuseen Rooble uu xaawada intu ku shubay digsigii uu karkaray raggii cabsi baa la soo gudoontay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee hadal kaambeyn u qaadeen tan tii ka horeysay tan oo kale ahayd dhageysta arrintan markii doorashadii iyo howlihii lagu heshiin rabo oo bay dhaba laga soo kacay oo la dabacsan yahay in la saxiixo iyo ciidamo iyo dhacdo iyo balaayo kiciyeen iyo buu kiciyeen dibba hadar baashi u dhacday hadar markii la heshiiyey ee wax walba la sameeyay ee guddigay ka cabanayeen meesha laga saaray ee doorashada rabo in la aado iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sirtii dowladda Soomaaliyeed iyo kaambeyn ku qaaday ciidan Eritrea ku maqan ciidan Eritrea ku maqanad ugaaraysaan iyo sirta dowladood ugaaraysaan oo gudaba kale u geysaan haba yaraatee dhici meesha xalana sir baan idii sheegay oon idinku tuuray caawana arrin yar baa idinku tuuray dhageysta Soomaaliyeed ciidamada ay raggan ka dhawaaqayaan shalay waxaan idii sheegay qaarkood inay yihiin sirdoon haddana qayb kale idii sheegay dhageysta waxaa laga rabaa muwaadinka Soomaaliyeed inuu aqliga siistimaado waxaa laga rabaa muwaadinka Soomaaliyeed inuu dareemo dagaalka ku socdo anigu aamusi maayo ciidamo waxaa jiro oon tiradooda hadda haynin oo Soomaaliyeed oo loo tababaraya Soomaaliya weliba ciidamada badda ah oo la rabo inay baddanada marines ciidamo marines oo badda Soomaaliya xuduudaheeda iyo xeebaheeda inay ilaaliyaan loogu talagalay weeyaan ciidanka raggan ay raadinayaan meesha lagu tababaray wallahi been ma xaqiiqo yahay hadalkaas iyo sirdoonkan xalay idii sheegay ciidamada aad aragteen ee hadda Soomaaliya joogo waa noo tababaran yihiin maasha allah inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag ay shucaac ku yar fureen oo yiraahdeen qabiilo iyo reer oo soo kacay farxaan oo dhiiqa lagu jirtay yiraahdeen ciidamo sir ah oo dowladda Soomaaliya sir u ah oo dowladaha saaxiibka la ah oo arrintaasi magaraysaa si hoose kala shaqeynayaan oo wadamada cadawga inoogu ah laga qarinayo yaa raggan gadaal ka soo riixayo haddaad ogtihiin oo la socotaan labadii kun iyo sideed iyo tobankii yes haddaan qaldanayn ama labadii kun sagaal toog bilaabgiisa waa tii dowladda federaalka Soomaaliya London kusoo bandhigtay offshoreyo ceelal shidaale oo badda laga helay iyo dhaato lasoo aruuriyey oo xeebaha Soomaali laga soo aruuriyey waa tii London lagu soo bandhigay haddaad ogtihiin xeebahaasi shidaalka baddanada laga helay magaraysaa ee kheyraadkaas Ilaahay nagu manaystay in la soo saaray u baahan yihiin shirkadaha soo saari doono ee baloogyadaas laga gadayo waa in ay helaan ciidan dowladeed maaha ciidan breakfast maaha ciidan dowladeed oo raadeerkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo tayadoodii iyo nidaamkii badda loogu talgalo dhan garanaya waa inuu dalkaasi yeeshaa weyn dhageysta dalkaasi fantasuma keyi waatay badda nagu qabsatay keyi waatay sirishadaalka Soomaaliya xeebaha laga helay lama soo saari karo inaan ciidamo badeed yeelanno iyo keyi iyo wadamo badan ka gubanayaan kana dagaalamayaan ciidankaasi doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud Deri Ahmed Madobe tabadhili fiye jaajuus oo dhan waxay doonayaan ciidamada badda Soomaaliya ee la tababarayo meesha lagu tababarayo.
tababarka ay qaadan karaan nooc u yahay sirtaasay doonayaan laakiin heli maayaan oo waa sir dowladeed waanan yeelan haddaan ahay Soomaali waxaan yeelan ciidan badeed baan yeelan Xasan Sheekh Maxamuudow dariyow ciidan badeed baan yeelan ilaaliya xeebahayga waxmana ka qaadi maysid ogaana maysid arrinta ayada waanu ognahay waanu la soconnaa meesha la idinka soo riixayo oo dhan baan la soconnaa reer nabadiina loo cadaalada sheer gareeya gaarsiiye beejol bar ku tuur xaqiiqdu taas weey ciidanka sirdoonka ah ee military intelligence service ka Soomaaliya inay ogaadaan meesha lagu toobarayo oo ila kumanaan gaaray dhar cad iyo ciidan marines oo Soomaaliya loo toobarayo miis weydiiseen ciidamadeena badda Soomaaliya waa burbureen dhulkeena baddeena oo dhanna shidaal baa laga helay waad ogtihiin bloogyadii waa tii London 2018 lagu soo bandhigay waa tii key iyo wadamo badan ay dhawaaqeen Soomaaliya dawladdeedu waxay go'aansatay ilaa dawladdu waxay dawladdu taayno inay sirteeda qarsataa sirta dawladda Mareykanka miyaad heli kartaa sirta dawladda Kenya miyaad heli kartaa laakiin awam jahiliin oo wax baranan ba siyaasi baan haybi kulay sirta dawladda iyo ciidanka dawladda raba maro inay ogaadaan oo islaan laga soo sotra sirta dawladda heli maysan awaayay isbaarada wada taal dhalinyaro Soomaaliyeed oo wada murqo waaweyn oo badal dhulka hoostiisa qaamuus lagu soo toobaray ya ciidamada badda dalka Soomaaliya loo hagaajiyo waa la keen doonaa insha Allah shidaalkaas aan la soo bixi doonaa dalka nagana cirka soo mari doonaa doorashada way dhacaysaa farmaajo ra soo noqon insha Allah haddu ilaahay ila aniga waan iman Cali Masaarka madaxweyne Cali Masaarkaaga wallahi tigid baro goosta magac ilaahay baan ku dhaartay Cali Masaarkaaga inuu dhacayaan oga waana soo noqon shacabka Soomaaliyeed baan ku tagaysaa tigidka Cali Masaarka aan ku iman la Afrika waaba ii gooyo waa soo socdaa insha Allah dadna السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باتي وين السلام